مسؤول أحي عادي ولا مرودي تحي معاني دايا تحي وما هدي لاحي قلتو اسمه ذا شذب قولي نعمي أوكي كلي لما أنا ياشن ما شاء الله إن وحان دريمويا إن een tatti anush ii ali ay ku socdaan sidoo kale anush ii ali xooga inkastoo ay daaheen macna mar hor la rabi in ay kulmaan lamaanayaasha ma wadaaceynayna assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh in salaam saaxiibadeen meel kasta duunka aga joogtiin waxaan idin leeyahay xudaragsan ahay maanta video aan samaydo isoo saartay waaye horta videogan in aan sameeyo waxa macquul ka dhigay ilaah kasoo macna haddii ilaah isoo qor lahayn kaamirada ma soo horfuliisan lahayn ba ilaah kasoo waxa macquul ka dhigay in aan sameeyo wiilal wiilal miya ama dad iska dhex sababtoo ah ma ogi wiilal iyo gabar inay yihiin ama wiilal kale inay yihiin a video igu soo mention gareeyeen sidoo kale reer TikTok waa dadkan waxay igu soo mention gareeyeen video videogaas waa daawad horta intaanan soo fadhiisan kaamirada video laga hadli karo oo macquul ah waa reer TikTok waxa ay markan waa la shaqeynayeen saasaar raba laakiin waxa ay iga dhaaftin videoyada qaar ma aragti gabar iska dheelayso leh inta igu soo mention gareysan aad dhahdan gabadhan TikTok maxay ku joogtaa waa dheelow saba u jeedaaye maxaa macnaha uu hadla waxa laga hadla meesha meel aan umleena sidoo kale waa ogtiin bariyan odayaal noqday sidii hore ma akamal marka videoda ay soo mention gareynaysan u fiirsada ahay marka videogan dhowr qof ilaa iyo 4 qof aan umleena ay soo mention gareen commentiyada lagu soo mention gareey arwaa ina isla akhrino sidoo kale dadka igu soo mention gareen waa dad kala duwan macnaha hal video waa laakin different people macnaha dad kala duwan okay commentiga ugu horeeya da ku bilaaw oo lagu soo mention gareey video waxa laay Kamal Abdul dhiirigeliyaha lamaanaha please dadkan ka soo hadal waa labo lamaana aad u yar haddana kala fog okay video horta waa ku dhuftay markii qoraalkaas aan arkay isla markii waxa isoo baxday lamaanaha TikTok oo shalay kulmeen inay noo bedeleen ay isoo baxday sababtaas oo dhahay wax kala maaha dadkan waa kala fogaayeen Anush iyo Ali waa kala fogaayeen sidoo kale social media aa ku baranay jacaylkooda dadkana sidoo kale dad kala fog waaya lahay social media ay ku jiraan okay dadkaas oo kale dhiirigelin la siiyo waa lagu qasbayay dhiirigelinta inta la gaaray horta video isla fiirsanayna commenti kale akhrinayna asigana waxa lahay een Kamal Abdul labo qof is jecel haddana kala fog waaye sidee labo qof kala fog kalsooni iskugu qabi karaa noo sheeg bliis allahay een taas horta jawaabteeda haddaan bixinaaba video ma la sugaay een kalsoonidu waxa waaye qofka ama labada qof isshukaansanayso aa ka dhexeeyo macnaha ay ka dhexeysaa kalsoonidaas kalsoonidana anaga ma fahmi karno labadooda wixii iskugu kalsoonaadaan wixii istusaan kaliya isku kalsoonaan karaan adi fiirsanaya dadkan ma sheegi kartid dadkan sababta ay isku kalsoonaadeen laakiin waxaan aaminsanahay ama waxa xaqiiq ah dadka kala fog iyo dadka isku dhow mar walba waxaa adag in la isku kalsoonaado dadka kala fog haddaa aragto lamaana kala fog sidoo kale isku kalsoon dadkaas khees iyo leyla oo socdaan waa macnaha intana la joogaan ahay commenti kale u dambeeya akhrinaya waxa lahay Kamal Abdul lamaanaha wax ka soo dheh lamaana iwanooda waa loo qiraa lamaanaha libintooda waa loo qiraa asdhay libintooda waa soo gafyaa umleena libintooda asdhay okay kulley commentiyada waa badan yihiin lagu soo mention gareey isla halkan video marka waan soo qaatay anigana macquul asila noqdi maadaama dad TikTok aan ku barani shalay ay kulmeen dadkana maanta markii aan kasoo hadalno sidoo kale commentiyada dhiirigelinta ay arkaan ayaga laftirkooda inay dhiirigelin u noqoto aa laga yaabaa ahay marka video aan ku dhufanaynaa waa isla arkayna marka hore ahay My baby boo okay. okay TikTok goda aan si dhexgelayna marka okay dhexgeli and masha Allah horta lamaan hada soo buxoyaan waay follow ile and waxa way ku faraxsanahay in lamaanayaashan cusub aan barto horta reer TikTok waxa way waxaan aad maasinid u dhaha ama u mahadcelina dad aanan ka seenin oo far badan oo u baahnaay inaan barto ay bareen waa loo baahan yahay okay marka videoyada aan safirsanayna macnaha videoyadooda sidoo kale waan ka helay okay fur xabiibti waan furay xabiibti aba oo ka saa imaro okay gaayda dal iska dhaafo Hello, my baby boo.
iyo muddo suganay noorumuday manta jabi baahir sare farxadan dareemay la ma koobi karo hello my baby boo iyo muddo suganay noorumuday manta jabi baahir sare farxadan dareemay la ma koobi karo muddan usamene muddan usamene riyadi maula noorumay ila riyadina idin rumay marka okay allahumma ya allah ashabti maanta ducadeena u baahanahay okay law bil qor waay wa caafimaad u leena hada soo kaano dadka xanuunsan waa u duceynaa ilaah hawada caafiyo adigana brother hada wali xanuunsan tahay ilaah ku caafiyo okay waxa ii cad inay isla joogin labadan waxaan kugu idiyaha qalbiga iga dhaawacday wadiyada dambina abka u baahan inta saan qalbiga ka saari karin iska baxay sorry babe baranka waa adiga ma kuuni kara aad ayaan ku jeclahay baranka adduunka aan kunahay dib ma lahan xabiibti kaalay laabtay soo gal okay مسؤول احي اني من مرادي تحي معني لا يا تحي وما هذي لا قلتو اسمه ذا شذب مشغول قلنا عمي اوكي كل لما انا ياشن ما شاء الله ان وحان دريمويا ان een tabti anush iyo ali ay ku socdaan sidoo kale anush iyo ali xooga inkastoo ay daaheen macnaheedu mar hor la rabi in ay kulmaan lamaanayaasha ma wadaaceenina ilaahay dhaqso idin kulmiyo sidoo kale hal fariin ah inta idin ka dhaha waxa idin dhahay wax kale ma aha een inkastoo een aan idin duceyni ama idin duceynuno laakin idinkana dadaal aan la idin kaga baahanyahay dadaal noocee waa si kastoo aad isleedihiin ama hab kastoo isleedihiin waa isku iman kartaan inaad si degdeg ah ku sameysaan ha isdhihina een ilaaha tala saarani waxa waaye waa iska suugeyna anaga ilaahi waa tala saartaa run waaye laakin adigana dadaalka ina la imaadid waa okay janam okay video kale ama video badan ugu jiraan video inta soo ah umaay horta inta ku joojinaa video een lamaanayaasha horta mar labaad inta ka salaama magacooda xitaa ma fiirinin een jabra ozil allah wiilka tumashii magaceedna maxaa way markaa ma qoraya mis ma qorna kulay sidoo kale wixii hadal ahay kulay waa idin dhahay een dulqaad sameeyo nolosha u dulqaata nolosha wax way waji badan tahay wajiyada ay idin ku soo waajahdo isku day idinkana wajiyo noocaas oo kale inaa ula qantaan si aa ula dagaalantaan nolosha sababtoo ah adduunka dhan ama nolosha dhan aba dagaal ah ahay marka insha allah video horta saas u dhaa maro muhiimada video aan soo qaatin wax kale maaha mar koran waa shaadan ku cilna lamaanayaashan inay dhirigelin u noqoto aa laga yaaba sidoo kale ma u soo qaadanin dhirigelin kali inay iska noqoto ma u soo qaadanin markaan dareemay sidoo kale tabti anush iyo ali ay ku socdeen inay ku socdaan tabtan markaas waxaan isdhahay dadkii tiktok nagu haay hadii isku tageen haddana dad kale oo xawaay oo enjoyala soo baxeen laakiin dadajiye baasha dadalkin la imaan macla ahay marka insha allah video gan inta ag soo gaweyn oo kuma santin maadaama waxaan bas moqaq xiga inta ag ku xadiran bas bas bro insha allah bye bye